markala maanay waxa la yiri qof kasto dhug iyo miir lahoon dhimir ku luufluufin qof kasto aqliga daadan oo dhiifa iyo maan leh qof kasto dhallaannimo ka weyna dhallin u fuushay qof kasto dhab hawl taagan iyo dheesha kala sooca qof kasto dhukuba fiican oo garasho dhowr soon leh qof kasto dhalaalkii oo dugsada dheeha calankiisa qof kasto dhigmaashii afka iyo dhaqanka xiiseeya qof kasto dhalaarahan socdi oo dheelmadka u jeeda qof kasto og dhowrkan bilood dhididka aan sayrnay dhacadiid ma laysimi karo dhacan hasheeniye nin xil dhigay nin loo dhiibay iyo kaan dhadhami waaga wax dhammaanna deeqiyo haddii dhareeg la doonayo qof walba u dhig suudko intaad xiratid dhaaraanka dhufaysyada la jar ciidamada qaranka loo dhaarshay oo qabadhashiika haddaad dhimato waa daawe oo qabadhashiika haddaad dhimato waa daawe maad ka wadaa war waxaa kaloo la yidhi hadday dhuur cas uunkii dhibto dhiigga mudanayso dhibkay sababtay iyo aafadana lala dhawaaqayo maamadii dhashaa joogtay iyo dhoorihii qabay dheel dheel ma joogte dhab dhabu fiirso dhab dhabu fiirso waliga war waxaa kaloo la yidhi hadallada isdhaafiyo dhammacda iyo fallaaraha dheeman iyo warkeedii nimba dhinac ka soo diray waa dheelis hadalkuye dhuunbaa gudkiisii jarta dhinac ka soo degay dhilada kolkaagii adba dhowrsa weyda adiguba dharaaraad ka qoslaysa dhooshe ku dhegay samaaye waa inaad dhaqaaqdaa dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen allaahayow u dhiib ya dheega jari war allah u dhiibay maxamed islaay waxay dhaheen inta galowga dhiilaabaya dhiida weli hayo dhulkeennoon xor noqon qarannimoon dhidibka loo aasin dhigi mayno booshkiyo qoryaha dheega noo suran bislooy dheeshaan dhaxal waaye dhaafi mayno dhiiggeena dhammaada waa dhalaalaa may dhahaan abdallo waxaa kaloo la yidhi nase iyo dhammiijaya dilqaya dhuudhi iyo boodo marka mara wixii noo galee cuna dhacaankayna waa in layska dhiciya kolley waana dhibaayaane abdullo waxaa kaloo la yidhi dhiiqama dheel gashaaye dhimbilma dhuun marayse dhar haddii isku dhoweyn dhib waa dhaxan ma dhoor same war waxaa kaloo la yidhi dhagar kama tanaasulo ibliisna harku dhacayaaye dhabbihii xaqana aadanaha waa ka dhumiyaaye dhallaanku waa ambiyey aafaday kayr ka dhigayaan dhallinyara soomaali way dhaarato dhawaaqa dhulkooda ayay dhibsadeen war waxaa kaloo la yidhi dhagax laguma dhiirada inaad dhuunta marisaaye dhuunkaalma dheefsado qof ow dhimirku joogaahe dhimbil laguma taagnaa kariyo dhuxulo nool noole dharga lama dhawaystiya dhilqaha dhiigga kaacaba lama dhowrto duul dhibasho iyo dhaawac ku raba dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday waaga dhulkiina ka soo dhiciyaay war nin weliba dheega jiray dharka kan cadeeste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaha isa saare dhoobada qasa hadday wada dhasheen waxa u dheheeya ninkii dhagalahow maqal ninka daayalow arag warana waxaan maqli jiray ninkii dhuumanaaye dhabarkiisu muuqde dhaqsa loo ogaadaad sidiisii ka dhigante allayle dhimasha waa dhiganto dhumasho kugu dhaafime dhimasho waa dhiganto dhumasho kugu dhaafime hore waxaa loo yidhi dhakataa ii dhuumatidaabo dhagax maad gelaysaa dhabba toosan diidiya dhulka maa gele wariyaa war ma haysaane amiirkooda cabdille la baxay oo dhuundhuumanaya ninkii dhaqso u ogaadee jeegada ku dhuftay maanta dhaqaalo uu astaahilo abaalmarin ha la guddoonsiiyey hadday isagana dheef bay u tahay dalka iyo dadka baalaha in laga badbaadsana dhiirigelin bay u tahay war amiirada cabdille dhaqaalihii uu ka aruuri jiro ceelbaraf iyo agagaarkiisa meel uu ku duugay ma la hayaa war korneel sheekh macabe tanta kuna uu geysiga ku abaalmariyey xaguu ka keenay warshaha macabe waa sargaal ciidan dhan u taliye xataa qof shacababaa bixin kara abaalmarin war korneel sheekh macabe guddoomiye alijeyti isku bareejay war hiiraan iyo shabeellada dhexe hir shabeelle isku yihiin war taasi adee lankii haysada ma leh horaa waxaa loo yidhi diriska kuday ama ku diin war kala maanay war ma haysiine dadka waa la kala miiraya muumin iyo gaale munaafiq iyo shaydaanna waa inay midoobaane isku dhinac ilaahow marsihaa ismutuxiyeene war hankaalow hadda ma waxaad na leedahay
odayaashi xagga kale ay mareen arriyada waxa kale hore loo yiri munaafaq meeshi oo mariyo midabka yaa la marsaya munaafaq meeshi oo mariyo midabka yaa la marsaya waradayaashi mar qor qor la joogay marna madaxweynaha Soomaaliya baxda ku soo dhaweynayay maantana shabaab isu dhiibay kulli waa midab badan yihiin yaa inay dhaafayaan u sheegay warnimayo waxaan la yaabay tolkoodo la cunayo barna uu cado u haysto ragga aaday amaara oo cirrooliyo sheegtay nabadoona cuqaala xoloshoodu adka alla si caadilsana mar haday san cashiiro iyo cid kale ta galaafan arriyada samigay abdullana waxa uu yiri وقفولي أوقف يا أهد إن أوقالة ترتا قرحون وقفولي أوقف يا أهد إن أوقالة ترتا قرحون عبد الله هرام الحوين حسن شيخ ويري قبيان كيدار دم استرى وحان الله إسلاق راي إن أن قبيان ذي اللو قدم بين وحتى قبيان ذي ينو دم استرى اللي فضوها هرا وحالو يري نمو رون شيخ بين أوكايسن ورسالما علي تقال لغو بلما يو بريهان بحسن بعد عي بين تي رون تونا قردو واكلا بدا بورتا دافت ما كمدا ليباه بابولو ايو شابيل برمدو ايو كالابارين ايوايان بنتي ارونتيني بنتي ارونتيني يديك جري وطاقراش بدحوينو بايدان هل يهي بسليو بلاش حيتا واللي لكالابارايو ما انتا كالابيح ورقو ينور ما هيسانه وزيركي قاشان ديقية تريه ملتريق باوحا يتاقين كسمايو madaxweyne al-sayid ahmed madobara waxay ku dhahan tubalan waa inuu ka bilowdo dagaalku hantuna waxay sheegaysaa madaxweynaha Soomaaliya inuu tagi doono Kismaayo hadaa waa wada jeenay in la iska ilaabay baan u maleeyne baadi weeyaan ta sawde mallo birmado balad keni buale managa basba oo managa basba balad keni buale managa basba oo managa basba balad keni buale managa basba warka fur galbeed waxa la yiri weerarka iyo weerar culisku waa ka socda maalin dhaweedna waa weeydeen wixii daynuun ay ka dhacay maanta oo diin la tan ka dhacday waa la yaabay war ma yeesin Soomaaliya nacadawgeeda waa batay waxa la yiri ciidanka Soomaaliland waxay soo qabteen nin oroma oo nin Soomaaliland dareer ku dilay war nin feer lagu dilo aan maqlo waxa ay ugu dambeeyay ninkii Nabi Muuse uu feerka ku dilay war adigu dhalin badan ila intaas ma joogtay war oromada feerka wax ku dishay ayaa ka dambeeyay ma la hubiye waxaan ka baqayaa kumandoosta Ethiopia inuu oromkaasi kamid aha ma indhileen waali ma dilari ma taatana dhukubaa yaa eray oromo misqarxinaysa la sheegayee ma mid feertama yaad u dulqaadan weydeen war madaxda Soomaaliland waxaan ka maqli jiray oromada walaalaynu nahay Soomaaliyana jaar baynu nahay war hadda qof qof kala feeray macluumaadna ma dhex martay war feer waa dagaal suqey muwaalintii qaraxa kumanaan lagu leenayaa war gudiga doorashada geedana uu magacaabay waxay dhayn gobolka bareen ka bilaabayna diiwaangelinta cod bixiyasha siyaasiin waxayni hore budlan faral uu kamid yahayna waxay dhahayn waa muddo koransi ee doorasho ma aha war faral ragay timirka la isugu taga ma yiri dani dalka anaga madax ka cid kale laga tashan maayo ma yiri war wasiir juxa ma yiri khudayo budlan khudayo sidee dawladdu tahay war war ma haysiin madaxweynaha kuuriyada waqooyi Kim Jong Un in aa wuxuu yiri waxaan rabnaa inaan noqono dalka adduunka ugu nuclearka badan war Jong Kim Un ganjalalo walaalintii nuclearka diibile amaan iyo fasaxday war war ma isiine maanta agaar ka hobyo waxa lagu qabtay laba tabeeya janiba oo shabaab xaqooda ka yimid gudoomiyaha degmada hobyo Cabdullaahi Faad oo ka hadlayna wuxuu yiri waxay noo sheegeen kalumaysatay muddo shabaab haystay inay yihiin laakiin waa baareynaa oo inay shabaab yihiin baan uga shakisanahay war janibta la qabtay waxa la sheegay Yemen iyo Iran inay isugu jireen garar waaweynna way lahaayeen oo kalumaysatay uma ekeen shanamaana sa ku hayeen war ma inda gudgudoodnaayeen war haday kalumaysatay ahaayeen iyo haday amir ahaayeenba dalkeena inay soo galaan xaq u maleh war maadigaan maqal dalka iyagu daryeel maladuul ilaaliyana mal cidiidan ka haysana wax u diidayaan jirin war waaleeyahay xuduudiyana laga xaday wax waalan baa taa hadaan soo cishanayna war xuduud beenaadka xitaa ma ilaashanno war dad waalnaatiin wax lama kala ogodiine ciidankii badda waa la soo toobay waana soo socdaa war adinka dhana fayoobayne kuwa cirka iyo kuwa dhulka ka hoosba waa la soo taabaray war tamirtii oo daba lan helay yumbileeta hadii ya xasaay mide ya ku yaqaan may dhahan war goonayn Cabdullaahi
waad kiska dhaaf ciidanka dhawaa la soo toobaray baa lagu yiri haddii ciidanta ciidda iyo calanka loo dhaarshay casharana in badan soo barto loo carbiyay hawsha irsina shacabigu ka rabaan xuduud la kaalmeesto war waa ceeb inaad caajistay cadaw ku gaada warkiila malaayo hal dollar ay joogtay filib geelka iska dhaafa wax xanaaq ay ku dilay way isaga wariya geedkan ku kala caraaba ma hadda raxaysiin bilowday hadda dalkaaga wax ka yaa yaa waa markii nii qawqawdinni wadorko haydeeye ona malaayga warkadeey kadeey wari wax badadka doonta wari aan mar mar wari aan mar walaa oo winna malaayga cunu jiray dil wari gaad urgada wari dadka halay aad u maahan horeya dalka ona malaayga waa shay baan ona malaayga furta dagaal looga baahan yahay war waa daqiiqada